This project for us, for Italy, is a really good occasion to continue the job we started. Employment in Somalia, young employment, is one of the most important things we have. Creation of a job, it only can be done enhancing the original, traditional, productive sector Somalia has, which are mainly agriculture, livestock, and fishery. Then we need to marketing this production, labeling, marketing, and export whenever possible. That's why two main UN agencies and the main ministry of Somalia government participate in this project are the productive sector, means FAO, which livestock, agriculture, and fishery, and then UNIDO, because of processing and creating solution and condition for the export. So private sector enhancement is the only way to create huge numbers of employment. Employment means stability, stabilization of the country, dialogue, and creating market roads even for internal export with the neighbors of Somalia, which are mainly Ethiopia, which have no exit to the sea, and also Kenya. So definitively, I think that this first phase will put the basis and pave the way for the enhancement of the economic recovery of Somalia and having a highest and important role in the region in the whole way. I'm honored and pleased to be here today to witness the signature of this agreement and the starting of this important project. Italy is firmly committed in helping a value chain in Somalia because we firmly believe that there can be no peace, no stability without development, without social inclusion, without the possibility for the people of Somalia to make their living in a sustainable way and grow in their living standards to a brighter future. I'm very pleased to say that the cooperation that we have with the Somali authorities, Somali ministries, is excellent under every aspect. And I'm happy to say that if we keep following this path, we will definitely be able to do something to put one more brick on the wall of the bilateral friendship and of the cooperation with the multilateral agency that we are part of in this beautiful country that for Italy represents an history that cannot be forgotten. We are deeply attached to Somalia and the Somali people, and our commitment will be always there in order to do whatever we can to help this future coming a reality. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maanta waxaan safaaradda dawladda Soomaaliya iyo hay'adda qaramada midoobay ee qaabilsan horumarinta warshadaha UNIDO iyo hay'adda horumarinta Talyaaniga Italian Development Cooperation ay ku kala saxiixdeen Safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay Soomaaliya Muqdisho heshiis runtii kor loogu qaadayo qeybaha wax-soo-saarka Soomaaliya runtii mashruucaas ay maanta kala saxiixdeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo hay'adda UNIDO iyo hay'adda horumarinta u qaabilsan Talyaaniga wuxuu ku saabsan yahay mashruuc runtii kor lagu qaadayo qeybaha wax-soo-saarka ee Soomaaliya gaar ahaan dhinaca horumarinta beeraha iyo dhinaca horumarinta kalluumaysiga iyo
runtii iyo khayraadka kale dalka wuxuu kaloo runtii mashruucani oo ah mashruuc runtii bilow ah ama pilot project waxa loo yaqaano oo runtii bilow u yahay kor u qaadida runtii qeybaha wax-soo-saarka ee dalka Soomaaliya iyo in la dhiso awoodda hay'adaha dawladda ama wasaaradaha qaabilsan wax-soo-saarka iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii u xil saaran horumarinta ganacsiga iyo warshadaynta dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga marka waa runtii wuxuu ahaa mashruuca maanta aan saxiixnay mashruuc aad looga soo shaqeeyay oo ay ka wada qayb qaateen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha wax-soo-saarka iyo hay'adaha ka shaqeeya horumarinta gaar ahaan hay'adda Italian Development Cooperation ama kaalmada Talyaaniga iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan xagga horumarinta warshadaynta iyo ILO iyo FAO